دب أهانتي وحا أي سمستن دبين كودي ألا حقي سنة دبين كودي أيا أهادي حتى دبين كودي حدي أو بوغه أو بابين كارو مرنب همودين إن أو ألا أو كبحيو بلانتي رسول ديسي وايو ألا وامد عزيزة أو أرقودشالة سورة دي إبراهيم آية دا أفرطاني لح إلا أفرطان إي طلبو لح إي لباتان سنة كهر طبان إي طلبة دي لوليو كون سغال بقل إي سغاشاني سيدي دي وحا اي دولده رن قلبات كو اي سمايين دابين وين او اي دولده ايجا كسوها اما كهن اما ذا سيستم كو دي اي كو كنترولان محكمة دا عالميغا اي دنبيادا اي سي سي اي هشيسكي لغو اساسي اي روما او داعي كون سغال بقل اي سغاشاني سيدي دي وحا اينا محكمة داني سرسميه اي او هولغشي كو دي لوليو لبكون اي اللبو مدل لبي اي لباتان سانا اي محكمة داني تهيمت شاقايسا دولد دشينها وليغيدي كما اي سندعين دابين كاني غير قلبتك خوشكا واو صحيحي هشيسكي لغو ديساي محكمة داني اي روما لكن وليغيسي ما او سان انسحينين دابين كاسي محكمة دانا واو كبد بادي دولاد دا اندية وليغيدي محكمة داني قيب كما اي سان نخونين تونكيغو وليغيسي كما او سندعين دابين كاني بلسي بقول اي افن اي لاباتن دولادود ايا محكمة داني حبين كان نقضي سيدي لفلي waxa dabinkii reer galbeedka ee maxkamadani ku soo dhacay madaxda dowladaha Afrika natiijana waxa ay noqotay madaxweynihii Suudaan Umar al-Bashir in lagu soo eedeeyo xasuuq intii u dhaxeysay 2009 iyo 2010 laba jeer ayay maxkamadani waxa ay amar ay ku bixisay in la soo qabto madaxweynihii dalka Liibiya Muammar al-Qadhafi ayaa maxkamadani waxa ay ku soo eedeeyay dambiye ka dhana xuquuqda bani aadamka iyada oo la rajaynayo in maxkamadani in la horgeyn doono ayaa la dilay 2011 madaxda Afrika sidani ayaa dabinka reer galbeedka loogu gumeysan jiray waxa xigsaday oo dambiye lagu soo eedeeyay madaxweynihii dalka saaxil al-aaj ama dalka galbeedka Afrika ee Ivory Coast loo yaqaan waxaana lagu soo eedeeyay dambiye ka dhana xuquuqda bani aadamka doorashooyinkii qalalaasaha watay ee 2010 ee sababay 3000 oo qofa ee reer saaxil ah in ay ku dhintaan iyo qalalaasooyinkii xigay ayaa maxkamadani waxa ay u aragtay dambiye ka dhan ah bani aadamka sanadkii 2011 ayaa madaxweynaha dalkani Ivory Coast loo soo dhiibay maxkamadani isaga oo ah qof waayeel ah 2019 ayaa maxkamadani iska sii deysay Uhuru Kenyatta madaxweynihii hore ee dalka Kenya isaguna waxaa lagu soo eedeeyay dambiye ka dhan ah xuquuqda bani aadamka rabshadihii dhacay xilligii doorashada 2007 ilaa 2008 waxaa ku dhintay rabshadahaasi doorashada ilaa 1200 oo qofood maxkamadani waxa ay arintani ay u aragtay dambiyo waaweyn oo mudan in Uhuru Kenyatta lagu ciqaabo dadaalad dheer ah kadib 2014 muddo 7 sano ah kadib maxkamadani waxa ay iskeedii ay uga noqotay dacwadii ay rabtay Uhuru Kenyatta in ay ku maxkamadeyso waxaa la waayay ayaa maxkamaddu dhahday daliil ku filan in uu dambiye u geystay sidaasina waxaa macquul ah in uu dowladaha reer galbeedka u raadi geliyay maxkamaduna wixii dambiye ahaa ay hore ay u sheegtayna waa ay ka noqotay maxkamadani kaliya madaxda Afrika ma ay bantilmaameysato xitaa ururada hubeysan jabhadaha Afrika ka dagaalama ayay ugaansataa sida Bosco Ntaganda waxa uu ahaa hogaamiye jabhadeed ee reer Uganda ah waa ninka ugu ciqaabta adag dadkii maxkamadani ay xukuntay 30 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala Belgiumka Dominic Ongwen ayaa ka mid ah dadka aanan madaxda ahayn ee maxkamadani ku xiran waxaa lagu soo eedeeyay sidii caadada ahaydba dambiye ka dhana xuquuqda bani aadamka ee dalka Congo ilaa iyo maalintii la aasaasay maxkamadani madaxweyne ama qof aanan afrikaan ahayn yaani qof cad heer ilaaliyaha maxkamadani hortiisii lama keenin dhammaan dadkii maxkamadani xeer ilaaliyaha hortiisii la keenay waxa ay ahaayeen dhammaantoodii dad wada madow waxa ayna sidaasi maxkamadani ay ku noqotay mid keliya lagu ciqaabo oo lagu gumaysto dowladaha Afrika iyo kuwa uu xifaaltanka uu kala dhaxeeyo dowladaha reer galbeedka laakiin weligood laguma guuleysto in la soo qabto
qabto kuwoodi ugu caqliga badnaa dowladahana dabinkani in ay ku dhacaan waa hor ayay ka taxadareen ugu dambeyn maanta dabinkani weyn ee dowladaha reer galbeedku ay sameeyeen waxa uu soo gaaray gabagabo sidii aynu ku bilownay aayadii koobaad ee muuqaalka dhab ahaantii waxa ay sameysteen dabinkoodii alle xaggiisana dabinkoodii ayaa ahaaday xitaa dabinkoodii haddii uu buuraha uu baabi'in karo sida aayaddani ka muuqata waaqica siyaasadeed ee dunida waxa uu maanta uu gaaray sida uu alle uu dhahay alle xaggiisii ayuu dabinkoodii ahaaday maanta maxkamaddani laba midkood ayay u dhaxaysaa in isla gacanta reer galbeedka ee lagu dhisay in ay iyagu un gacantoodii ay ku burburiyeen ama in netanyahu iyo yolof galant in ay soo qabtaan waa imtixaan weyn oo aysan fileyn maalin un wixii iyagu un ay samaysteen iyaga oo ku fadeexoobay isla iyagu un in ay ku soo noqon doonto dhagan weliba ee qof uu sameeyo dhagarta alle ayaa ah tan ugu qayrka badan aayadda 47aad waxa uu alle uu ku dhahay marnaba ha moodin in uu alle uu ka baxayo ballantii rasuuladiisii halaaga kufaarta iyo dhab noqoshada guusha muslimka waayo alle waa mid casiis ah oo aan gudasho leh suuradda ibraahim aayadda 46 ilaa 47 maanta waxaa dunida ka jiro imtixaan aad u adag israa'iil waxaa laga dhigay maamul loogu talagalay in dabinkani iyo xeerarka caalamiga oo dhan in laga fogeeyo weligeed maxkamaddani israa'iil xubin kama aysan noqonin lagumana cadaadinin si weyn ayaa looga taxadaray iyada oo israa'iil sidaa looga fogeeyey si aanan la malaysan karin israa'iil waxa ay ku soo dhacday dabinkani xeerarkii loogu talagalay in israa'iil lagu ilaaliyo oo weligeedii aanan lagu dabaqin ayaa waxaa qaab mucjiza leh waxa uu hadda uu hor yaalaa isla dowladihii maxkamaddani aasaasay in ay ku fuliyaan israa'iil ama in ay maxkamaddoodii ay burburiyaan waa arrin aad u dhib badan kala doorashadeeduna ay ku adag tahay maxkamaddani laftinkeedii aad ayay ugu adkaatay in ay kiiskani ay qaado laakiin indhaha dadweynaha caalamka maadaama been aanan loo sheegi karin ayna arkayaan waxa ka socda khaza waxaa qasab noqotay si loo ilaaliyo mabaadi'dii lagu aasaasay maxkamadda ee reer galbeedka ugu yaraan in ay aqbasho kiiska dacwada ka dhanka israa'iil ee loo soo gudbiyey intaa kuma aysan ekaanin maxkamaddu waa ay ku cuslaatay mowqifka ay israa'iil ay ka qaadan doonto waxa ay maxkamaddani ay isku dayday wada dhexdhexaada sidii ay caanka ay ku ahaayeen dowladaha dimuqraadiyiinta oo kale in ay qaado waxa ay dhahday ismaaciil haniye yaxya sinwaar maxamed dayf saddexdaasi waa dembiiliyaal netanyahu iyo yolof galantina waa dembiiliyaal waa in dhammaantoodii lasoo wada qabtaa dhanka xamaas iyo dhanka israa'iil tani waxa ay ka ahayd jid ay maxkamaddu meel dhexe ay ka raadisay laakiin nasiibdano yaxya sinwaar iyo ismaaciil haniye labadooduba waa ay geeriyoodeen maxamed dayfna waa qof aanan kaamira xitaa aanan ka soo muuqanin israa'iil dhowr jeer ayay sheegtay in ay dishay xamaas kama ay hadasho arrintani yacni maxamed dayf ma aha qof ay heli karaan oo wejigiisay xitaa si toos ah in loo arka ay adag tahay waxaa maxkamadda u soo haray netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca in lasoo qabto markii go'aankani uu ka soo baxay maxkamadda mas-uuliyiinta senatarada maraykanka durbaba waxa ay bilaabeen sidii caado u ahaan jirtay in ay maxkamaddanina ay la dagaalamaan in ay ugu hanjabaan xeer ilaaliyaha in ay si gaar ah ay u cunaqabatayn doonaan isaga iyo qoyskiisuna in ay cunaqabatayn iyo fiisooyinka in ay kala noqon doonaan dhammaan xeer ilaaliyaasha iyo gebi ahaanba maxkamaddani dadkii ka soo shaqeeyey in israa'iil madaxdeedu in lasoo qabto in ay la xisaabtami doonaan laakiin si cad oo muuqata aqalka cad ee maraykanka hanjabaadahani uma sameeyo laakiin mas-uuliyiinta hoose xildhibaanada waxyaabaha noocani oo kale ah ee la dagaalanka maxkamadda si aanan la malaysan karin ayaa weerar ay ugu hayaan waxa ay xitaa ay dhaheen ilaa taraam 2025 uu ka imaanay hala ina sii sugo in ay la dagaalamaan maxkamaddani waa arrin aad u wanaagsan waayo waa xikmad aad u weyn dabinkii ay isla iyagu un ay samaysteen 2025 sano kadib in isla iyagu un iyaga oo ku fadeexoobay in ay gacantoodii ay ku bun
gungungiyaan indhaha caalamka hortoodi waa arin xikmad badan ay ku jirto cagsigeedii hadii xitaa labadoodii la soo qabto nolol fiican oo aanan xabsi la oran karin iyaga oo ku nool ayaa waqtigoodii uu ku dhamaan doonaa dabinkani reer galbeedkuna waxa uu sii ahaan doonaa ilaa waqti mid sii jira in ay la dagaalamaan oo awooddoodii oo dhan ay isticmaalaan ayaa ah tan ugu faa'iidada badan dagaalkoodii ka dhanka ah maxkamaduna waxa uu in badan istaraas uu ku abuuraa dhammaan dowladaha cilmaaniyiinta ah iyo sidoo kale dadka aaminsan xeerarka caalamiga ee in badanna dadka ugu qudbayn jiray ma ay lahan awood ay Maraykanka iyo dowladahani ay ku qaabilaan sidoo kalena waxyaabihii agtoodii aadka ugu weynaa ee muqadasaadka ka ahaa in ay arkaan isla dowladihii aasaasay iyaga oo burburinaya waa arrin aysan u dulqaadan karin.